Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cumar Cali Cabdillaahi oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka warbixiyay tirada guud ee laga baaray xanuunka COVID-19 iyo welibana sidoo kale inta qof ee u dhimatay iyo guud ahaanba sida uu ugu soo faafayo Soomaaliland xanuunka COVID-19 oo ay khatartiisu mar labaad soo noqotay. Wasiirka oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay: dareensiino in xanuunkaasi soo kordhayo. Xogtaan hayno, haddeenu eegno bishii koowaad ee sanadkan imid January, waxaa la baaray 3912 qof, waxaa laga helay 36 qof, dhimashadu waxay ahayd 3 qof. Bishii labaad ee dhammaatay 4418 qof waa la baaray, waxaa laga helay 202, markaa 36 baa laga helay. Bishii labaad waxaa laga helay 202, dhimashaduna waxay u booday 7 qof, 3-7. Bishan imiga labaad oo weli aan dhammaano maanta ah 7 soo stage ama 3 oo 7 ah baaritaanku wuxuu socdaa 898 oo maanta ku reeban tahay, waxaa laga helay 117 qof, dhimashaduna waxay socotaa 8 qof. Markaa tirada hadlaysa ma aha Boorama hal laga helay iyo Hargeysa laga helay, xogta kaliya la aamini karo ee lagu go'an qaadanaya maaha kutirkuteen, maaha dadku wax iyagu aaminsan yihiin, waa xaqiiqada taalla. 3 shayba halkaa ku jira. Waxaanu aaminsannahay goboladii awal xanuunku ku yaraan jiray oo Sanaag iyo Sool ah, hadda iyagaa u badan. Degmada Ceelafweyn oo berigii hore aanu halkiis lagu arag, hadda kaysas badan baan ayaan xaqiijinay, dhimashana way jirtaa. Marka waxaad garanaysaa isu socodka dadka mas-uulka ah xanuunka faafitiisa, waxaanu shaki badan naga jiraa inuu naga soo gelayo dhanka Soomaaliya oo ogtiin inuu korkac oo aad u sameeyey. Wadamada jaalka Ethiopia waa la sheegay nooca cusub inuu soo galay xanuunka, laakiin weli hay-adda WHO waanu kala hadalay, baaritaan baa loo diri doonaa dhiiga kala duwan si loo ogaado nooca xanuunka fayraska wareegaya. Laakiin xaqiiqada aan la diidi karin baa xanuunku korka xooga weliba ayaa jira. Labo, awooddeenna shaybaadu waa xadidan tahay. Laba shay baa xadiday: dhaqaalaha, labo, farsamada. Imika waxa mashiin hadduu inaga xumaado hagaajintiisii, sababto inaga aqoontii Soomaalidu wax dhaafi laaday business iyo yaro muxuu ahaa yaro caafimaad dema wada ahay, laakiin muxuu wax dhaafi laaday iska farhan guri, laakiin dadkii qalabka caafimaadka hagaajin lahaa ma jira. Taas marka waxa keentay in commission ka istaago in muddo ay qaadatay inuu dib u shaqeeyo. Ta saddexaadna waxa weeye, dadkii waanu u cadeenna mar labaad, mar saddexaad, baaritaanku waa lacag la'aan. Qof markuu iska shakiyo inuu goobaha caafimaadka yimaado, dadku way ka baqaan inta badan, wacyigana ma qaataan. Isilaali markuu shakiyana cabsibaa gelaysa, cabsidaasina waxa keenaysa inuu qofkii ehelkiisii iyo waalidkiisuu la joogo uu sii sareeyo, uu dhibaateeyo. Marka markaas ku soo ururino, xanuunku korkac weyn buu samaynayaa. Waxaanu ku jiraa xilli doorashooyin iyo muxuu ahaa, iskuulada waa inoo furan, mana xirin weli, masaajidadu waa sidoodii, suuqi sidiisii weeyey. Doorasha lagu jiraa wax bilaabmi doona kolley bari gaadhaba, wax bilaabmi doona muxuu kaambeenadii iyo muxuu ahaa isku imaatinadii. Dadka waxaanu sheegaynaa, qofka marka wacyiga la soo gaarsiiyo ee uu garaadna leeyahay waa inuu qaato. Intaa waxay ka dambe mas-uuliyadda qofkaas kale. Qofkaas markaa waxaan leenahay walaalayaal, aynu israalino. Dadka xanuunka ku dhacaya intooda badani waa da'da dhexe 20-54, waa dad xooga inta badan oo difaaca jirkoodu uu wanaagsan yahay. Iyagu waxma noqdaan, laakiin waxay dilayaan dadkii haldoorka dadkan u ahaa, ee suldaanka ahaa, ee waalidka ahaa, ee dhaqanyaqaanka ahaa, ummaddan ciddii isku haysaba aynu dadku ahayn ayaa xanuunkana baabiinaya. Haddii inagu aynu dhayalsanno oo aynu si qof kufacnoono, qof aanu tala caafimaadan raadsan, dadkana aanu ilaalin. Halka markaa waxaan rabaa inaan uga jeediyo qaranka Soomaaliland, qof walba iyo hay-ad walba, in xanuunkaasi korar u sameynayo. Habka keliya lagu joojin karaa aan ahayn baaritaan, aan ahayn daweyn, laakiin waa in dhaqanka qofku isbedelo. Waana qiimaasha ugu jaban, waa habka ugu qiimaha yar ee bini'aadamku wax ku qabsan karaa, waa inuu talada qaato oo raaco. Taana waxaan odhan lahaa aynu qaadanno. Waa Shacayb Maxamed, kan shacabiga telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.